koojkii aduunka u doortay 2012-kii iyo 2011-kii u doortay koojka aduunka ugu wanaagsan waa jaamac maxamuud aadan jaamac karaceen baa uga fadhiya dhinacyagan dhinaca kale waxaa uga fadhiya ninkii ugu kobanka badnaa 2014-kii waa cabdigood oo wada garanaysaan wax qosol ma ka dhex aragtay oo aad imika aad rebrac waxaa la sheegay waa dad yare faniya ma garanaysaa waxaan siri intay hurdaan ciyaaray ugu soo food lahaayo ka gaarsiiyo tababar sameeyo soo or salaadii hore marka waqtigo mugdiyaan baxay intaan soo ordayay bay qorxda soo yara baxday in yar marka in yar jiray buu aad u qeeliyay ninki naa ka carar naa askaroon ayuu ku jiray naa ka boodna islaan agu naxo istaagay lafteedu moogta islaantii buu leeyahay miyaad garanaysaa ninkan sitir maxaa waa ninkan wada dhiidisa maxaan garanayaa wada qoyanaya halkan wada dhushuqa markaasi yuu yihi xalay dhan buu spirita cabiyo spiritahaas ilaa uu ka dhammaado jirkiisa saas u ordaya taas mid bahed waxyaalaan kala kulmay exactly historiga mid lamid a anigoo xamar joogna nasha qarankii wax haysan ayaan inta wakti hore soo ordaya meel baan ku jimicsanayay islaanta meel wadataa markaa agtiba istaagtay dabadna ninkan dhideedsana meeshan taagan ee dabagaabka xidhan lugta mar meel saara iyo jimicsanaya arkin mogta waxna may arkin saasay eegtay dabadna waxa tiri yaya arwaa ku dhibkaas goorbaxan usoo cabay maxaa ku wariyana bay tiri gabagi bisa kuraxba yariya maya ma isku hordiya waa qof iska hordaa ma jiree dadka looma qariya dhibaatadeesida wax u jiraan ninkan wada dhiidsana carara iyo magaranasa de waxay arkaan qof ordaya qofun dhiilo ku timaaxun badeysa ma garanaysa cabdibiil oo kale umal maayo qofka inta infa saarna la taalan tara inaan soo arkayo markan coach cabdi ahaa anugu cabdidee maan hayn nin khabiir aho waxaan fahamsan ma garanaa mid kale aan weydiiyo dadka reebra oo labadii reebracaatiin waxaa lagu xantay inay xanaaqin yihin ciyaaraha oo kubaddu khulaaftay ninku yaan khulaafinayo meesha masaajid laguma jira de kubadda la ciyaaraya waxay isu imanayaana waa rag waa sax diyaanagu intaanu saqaf soo qaadana maanaa feerin jirin ama cadar isku maanaa soo jibin anagoo boorka waxna maanaa jijibin jirin haqiirin waxa weeyaan maxaa loo wada siin waayay red card hadday xanaaqeen muhimadiile waxa sharci baa lagu ciyaarayaa iska ciyaar maaha maxaa markaa red card reebraco loo wada siin waayay u dareeri waayay hadday xanaaqin ahaayeen waxaa jirta qaabab ninkaad kubadda uga reebayso yaado kubaddii oto walaalii banaa aan kaa qabtay miyaan kooranaya hoo ruug waa dee kooranaya lagu daboolbaakuqabanayakubadda windabool baan kugu qabanaya marka haddaad dhacdo tibjicisan tahay maa xanaaqin anigu ninkaa waxaan ahay reebraco dee rejiska marka waan wadayaa dee arrinta faarax xunay ka jiraan waa la qaraabmogta dadka reebra waa aggressive way yihiin way spirit bay lahayn dheeraada yaqayrspiritaggressivena way yihiin marka eregan hadduu nin ku dhaafo kubaddii ku dhaafin wuxuu ahaa nin lohan jiray cabdi nijaar baa lahay ninka waxaa difaaci ugu adkaaya soo mara ama gobol saan ugu aaminsanay ama tuga dheer soo mara miyay jirtay kismaayo mar kasta iyadaa ugu laacibsanayd iyadana waxaa kasii badin jirtay sanad walba waan sarki jirnay beri saddex jeer laysku celiyey ciyaartii ugu horreysay 1971 mar saddexaadkii ayay gool ku badiyeen koobkii ku qaadeen intii ka dambeysay kismaayo howlideeda gobolada cabdi hore sidaas kismaayo naadiyay lahayd gobol dhisan buu ahaa kubadda cagta kismaayo waxay had iyo jeer kooxda ugu adag bay marka laga hadlayo macalin kelimayaana marka de baan ka dhoofnay ma garanaya anugu lakin markaanu joognay an dhulkii kismaayo toos waa inta kasoo baxday keliya waa shaash waa cafiif waa diini waa waxaa national teamka sanadba waxaa laga qaadan jiray intaasoo qof kismaayo waddankao dhan bay ku xisaabtantaa anna kismaayo ku xisaabtami waxaa jiray xamaas waa la heysan jiray waa la ciyaari jiray qolo waxa jiray sitay la saari maayo koobka sitay la saari maayo kona waxa jiray siiso la saari maayo jaamac intee waddan ayaad la shaqaysay xagga ciyaaraha mar waxaan ahaa freelicen coach freelicen baan ahaa markaa markaan cabdigeliyo coach gelinayay inama kale oo reer maraykana baa ila joogay qaar kenyata ila joogay marka dambe dowladahan filibkan usoo wareegay imaaraadka to sacuudiga dabadna suudaan baan joogay sideed sanadood haddana waxaan imi qatar runtii imika anigu waxaan doonaya hadday ugu badnaato inaan sanad kale ku sii jiro de qofka markuu age gaado waa inuu dad kale tababarayaasha kale ugu banaya meesha